horunaagsan dhageystayaal idilkeenba ku soo dhawaada qodobada wararka raadiyaha hiraweyn maantana waxa ugu dooroon dawladda Itoobiya oo urur goboleedka igad ka dalbatay shir xasaasi oo ay ku faahfaahiso heshiiska ay la gashay Soomaaliland madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo la kulmay madaxda ugu sareysa dalka talyaaniga xilli booqasho rasmi ah uu ku joogo magaalada Rome caasimadda waddankaasi xildhibaanada golaha shacabka oo ka dooday sharci ku saabsan naafada qaranka Soomaaliyeed taliska ciidanka booliska magaalada Gaalkacyo oo warka soo saaray wiilis deesana jir ahaa oo la sheegay in dhurwaa ama waraabo uu ku cunay gobolka mudug dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan Pakistan oo ra'iisul wasaarihii dalkaasi lagu xukumay in ka badan 10 sano oo xabsi ah soo gudbinta warkan waxa idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba intaad maqasheen waxa ay hayaan qodobadii ugu waaweynaa warka dhornimo ee hiraweyn maantana waa maalinnimo 4 taariikhda miilaadiguna ay ku beegantahay 13 bisha 1 ee Janaayo 2023 markan dhageystayaal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo liba qaar kale wada jir shukri bariyada ee Yaasin Cali Axmed ayaa idinku warramay doona aynu ku bilownay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa kulamo xasaasi ah la qaatay madaxda ugu sareysa ee dalka talyaaniga Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Rome ee dalka talyaaniga kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Sergio Mattarella iyo ra'iisul wasaare Giorgio Meloni Xasan Sheekh ayaa sidoo kale madaxda ugu sareysa ee dalka talyaaniga waxa uu kala hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ee kala dhexeeya labada dal iyo sida dawladda Talyaaniga taageero weyn u sii lahayd dawladda Soomaaliya madaxweynaha ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaana dhankooda waxay soo dhaweeyeen dadaalada ay wado dawladdu hoggaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaana ay ballan qaadeen taageero iyo garab istaag buuxa dawladda Talyaaniga ayaa hore u gumaysatay koonfurta Soomaaliya waxaana ay ka mid tahay dawladaha reer galbeedka ee sida weyn u taageera Soomaaliya waxaana ay Talyaaniga dalkeena ay ka fuliyeen mashaariic horumarineed iyo sidoo kale dadaallo kala duwan oo lagu kabayo miisaaniyadda dalka oo mahadsan yahay wariyahayaga Mustafa Cali oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya dawladda Itoobiya ayaa waxay urur goboleedka igad ka dalbatay shir lagaga hadlayo heshiiskii dhexmaray Soomaaliland iyo sidoo kale dawladda uu hoggaamiyay Axmed Cali sidoo ku waramay wariyahayaga Cabdiraxmaan Macal Muuse dawladda Itoobiya oo war qoraal ah soo saartay ayaa waxay urur goboleedka igad ka dalbatay shir aan caadi ahayn oo lagaga hadlayo xiisadda gobolka ee ka dhalatay heshiiskii badda ee Soomaaliland ay la gashay Itoobiya wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa waxay codsiganay soo saartay ay farinteeda toos ugu dirtay Djibouti oo haatan haysa hoggaanka shir gudoonka urur goboleedka igad saxaafadeedkan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa waxa lagu sheegay in xukuumaddooda ay doonayso inay sharaxaad ka bixiso arrimaha gobolka ee haatan taagan gaar ahaan heshiiska badda ay la galeen maamulka Soomaaliland lama ogo in igad ay aqbali doonto codsiga Itoobiya maadaama ay horay iyaduna ay u diiday shirkii ka dhacay magaalada Kampala ee waddanka Uganda isla markaana dalabkiisa ay lahayd dawladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Soomaaliya ee ku aadan dalabka igaad u dirtay Itoobiya dhinaca kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hadlaya arrintani ayaa fariin u diray urur goboleedka igaad Masar Sharmaarke ayaa ugu baaqay hoggaanka urur goboleedka igaad in aysan aqbalin dalabka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed maadaama uu horey u diiday shirkii dawladda federaalka ee Soomaaliya dalbatay kaasi oo ka dhacay magaalada Kampala ee waddanka Uganda ma habooneyn in loo ogolaado Abiy Axmed shir uu urur goboleedka igaad ka dalbaday isla markaana uga codsanayo in mar kale la qabto in uu uga hadlo xiisadda sababtay damiciisa ee ku aadan heshiiska qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya isaga oo ka qayb gelin kana qayb geli karay shirkii igaad oo dhowaan uu ku qabsoomay magaalada Kampala sidaasi darteed waxa urur goboleedka igaad ugu baaqayaa isla markaana uu soo jeedinayaa inaysan aqbalin codsigiisa ayuu yiri Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya arrintani cusub ayaa ku soo aadaysa xilli madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud
يا رئيس الوزراء إثيوبيا أبي أحمد أيكود السجينين مقالة روما أدل كتاليانيجا هل كاسي أو يبقى قيب جليان شركة إيطاليا إي أفريكا عبد الرحمن معلم موسى ومهسنيا حل بانا دقولها شعب كايا ما انتكدو دي شرع كساب سرا أرمها نافضة قرن كسوماليات عبد أحمد حسين عبد يرأي كورمية بارلمان كفدرال كسوماليا يا ما انتو وحي كدو دين شرعيقا دادك بايها غار كقبا كواس او دود ادقاي كيشان بارلمان كسوماليا دود او قبضان وحي كتيمد اريقا محلوغو يريا دادك بايها غار كقبا تاسو دود بدن ay ka keenay xildhibaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya qaar ka mid ah xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dooday erayga dadka baayaha gaarka qabo isla markaana waxay soo jeediyeen in magacaasi wax laga bedelo waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanka oo ka hadlay xarunta golaha shacabka Soomaaliya waa uu mahad celinaya wasaaradda keentay iyo gudiga shaqada fiican ka soo qabtay sida la sheegay sharciga waa muhiim wuxuu muhiim yahay bulshadeena kuwa ugu baahida badan ayuu ka hadlayaa أما دوني يا إلا دريالو، وحنو في رصدي، ودم هذا هرم مري، سداي، دتكودا نافذة أو دريالان، يو ودم هذا سوكريا سداي ودريالان، ودم هذا هرم مري، وهاي عشور بدن كقادة دتك حوج عليه، إيش قيسان كريا، هي عشور بدن كقادة، وهاي كل عليان أو سيان دتك باهن النافذة أي كميتها، هي كل عليان. تدك وايلك يعني عرورته دو جرجاري كريم يكون عليان هل كود ماذا سكر يا يوب بدن تهاي عشورته قادان إن أنت بدن عنا عندك حوج عليه تدك حوج يا هيد إن لقى قادو أو كوا باهن لصيو أنت بدن واحد دولة سواس على واحد عنا تدك حوج عليه مركا إن إنه تدك إن تبعتيسن أنا وادي كشقيستان عن هيسن أما دتك وايلك عرور دري شأن هيسن إن إنه حقاً ده إنه علي صارنا وجد يكون مسؤوليات كسارة شرعية فلنتيسة هذه أدب مهم طه سماري دو سيدا أي ودوران قلبك أنت هلك لقى شيء قلبك قفك نافضة ولقى في عينه ملها قاركود أدونك دتك سوي دري إلان دتكاس ريون أحسن بيكودهان way encourage kareya haday shaqo noqoto ya haday markay la hadlayaan noqoto naxariista bini'aadamka ilaahay uu siiyana ama dawladaha ba siiyana waxay ka bilaabataa si ay dadkoodan oo dhibaateysan u daryeelaan ayay ka bilaabataa haddaada u naxariisan ama dawladdu aanay u naxariisan dadkeeda liidata iyadana waxa laga yaabaa wixeedina inaanay hagaagin ayaa laga yaabaa marka walaalayaal anigu waxaan aad iyo aad u xoojinayaa إن وسارد يو قدقة يهيئة النافضة قرنكو أي مسؤولية إسكا ساران داتك النافضة يدالكينا أي مسؤولية إسكا ساران أولي باها تبضى القبا أي النافضة أيان في الوحير إنان كدهو نافضة دالكم إنتو بربوري نافضة يعني آد بي أسي كررتي وأكتهين سومالي ونوضة نافوة waxayna u badan yihiin waliba lugaha ma taqaana gacmaha inay ka gooyin inay waalan yihiin marka isbitaaladii ay lahaayeen ee hantidii ay lahaayeen ee gurigii ay lahaayeen horta ma ka hadalnay miisaanidu baan sheegaynaa isbitaalkii ugu weynaa Soomaaliya waalida iyo tiibid isugu jiray laasareetal ee jir dadka waa lagu xareeynaa meel ma ku ognahay wali ma ka hadalnay hantida ma guurtada ay lahaayeen marka جيس يان لدهن ماها جيس والدها دقول إن جيس قبو دقول جيتك سعودة إن جيس أهرب إن لغيحو والك لبحنا كنا تلسكا بوليسكا بقالدا قال كعيا يا ورك سوساري ميت كويل سيد جرها أو لغهلي دولاد كمقالدا سي سدوكو ورم أيو مركة لأريها يقا مصطفى العدو ميت كويل سيد جرها يا بحل وكوكوني ميل ليراه دو عسك عبار ووجرتا جامعة بريغة أفريكا يكوتا لما قلدا قال كعيوم وكان أيان مركي سورة وحاوكا سولمي انتو دعيسا سالدق مير إلا بولب عليه ميت كيس أيان سيدوكا وحالة سيه الذي سوحان باري بليس كما قلدا قال كعيو ميت كوحو مشو يالي كدواد اسبوع سيدي شيغان دغاتيرتا baalkan ayaa weer u geystay ilmahan oo aanan markaas loogeyn waxa uu aha
ayaana markii hore waxa uu ka dilay madaxa waxaana uu sidoo kale uu cunay lug gacan ma jiraan wax lagala baxay xubnaha jirkiisa sida beerka ama sidoo kale kelyaha sidaasi waxaa xaqiijiyay laamaha ammaanka ee degmada Gaalkacyo markii ay ahayd abaarashantii iyo bar duhurnimo ayaa waxaa la soo wacay ilma shan jir ah oo ka dhumay magaalada Gaalkacyo kasoo dhumay xaafadda Hormar ilmahaas waxa weeye ilaa habeen hore iyo waa la raadinayay rabootkiisana waa haynay marka dad soo arkay oo shalayto markii la naadinayay taleefanada qortay baa ilmaha meydkiisii noogu yeeray waa tagnay saligaan ka tagnay meeshii baan tagnay goobtii dambigu ka dhacay baan tagnay waxaan soo xaqiijinay ilmahaas in dhur waa cunay waxaan aragnay goobtii ugu horreysay uu ku qabsaday madaxa meeshu macnaha kaga qaniinay oo timihii iyo ku raftay waxaan kaloo aragnay goobtii labaad oo caloosha magaranaysaa iyo magaranaysaa uu ku dhigay oo meeshaas waxa weeye dhiiggii tiro badan iyo waxba yaalay haddana waxaanu aragnay meesha ugu dambeysay geed hoostiis oo uu ku cunay ilmaha gacan uu cunay meesha goonka ah uu goostay dhurwaaga raadkiisii iyo ilmaha iyo meesha isku bariiqeeyeen iyo wixii oo dhan kulli waa soo aragnay markaas kabacdi baa waxaan la xiriiray CID-da horta markii koowaad CID-da aan la xiriiray aniga oo aan tagin goobta amar baa waxaa la ii siiyey buuxa CID gobolku waa wada shaqeynaa dee anigu taliya saldhiga waxaan ahay araboqod waxaana ka tirsanahay macnaha taliska qaybta gobolka mudug marka amar bay ii siiyeen inaan u tago markii amarka la ii siiyey waan u tagay meeshii intii goobood oo baalkaas kula raftay ilmahaas waa u tagnay waa soo sawirnay salibkiisa keliya baan kasoo tuurnay taliska qaybta iyo xiriirka kubadda cagta soomaaliyeed ayaa magaalada muqdisho kusoo dhaweeyey koox ka socotay dalka kanada oo ciyaaro saxiibtinimo ku ciyaari doonta stadium muqdisho maxamed baryare xaamud ayaa ka waramaya madaxda xiriirka kubadda cagta soomaaliyeed oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xiriirka kubadda cagta soomaaliyeed yuusuf xuseen oo weheliyo cumar maxamuud muugambe oo ah xubin guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta soomaaliyeed ayaa maanta magaalada muqdisho ee caasimada dalka kusoo dhaweeyey koox ka socota dalka kanada oo lagu magacaabo FC Toronto kooxda kubadda cagta FC Toronto ayaa kulamo saaxiibtinimo ku ciyaari doonta magaalada caasimada ee muqdisho waxa ayna qayb ka qaadan doonaan qorshaha horumarinta kubadda cagta isdhexgalka bulshada aada iyo aada ayaan ugu faraxsannahay soo dhaweyntaas aanu ku hadlayo magaca xiriirka Soomaali kubadda cagta waana arrimaha u yimaadeen waa arrimo hor u jiri jiray isdhexgal bulsho hadda ka hor dhowr jeer way yimaadeen sanada badan sanadkaasi way imaan jireen waqti hore kasoo bilowdeen dhalinyarada waxaa loogu talagalay oo loo keenaa waddanka in ay wax ka bartaan dhaqanka arrimaha isdhexgalka bulshada annagana waxaan ka faa'iideynaa runtii ciyaartooy badan oo haddii ay kasoo baxaan aan u isticmaali karno qaranka soomaaliya maadaama markay yimaadeen kulli waa waxa ugu badan oo hadda laga hadlayo waa soo dhaweyn waa soo dhaweyneynaa maadaama aana xiriirka Soomaali kubadda cagta aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay imaatinkooda waxaan hadda ka qayb qaadan doonaa insha allahu tacala waxaan noo bilaaban doono howlihii oo isdhexgalka ahaa oo ay ka bilaabanayso inay ciyaaraan ciyaaraan oo ila ciyaaraan kooxaha jiriyada qayb ka mid a kulli iyo magaalada wacyiga magaalada jira inay ogaadaan insha allahu tacaala marka saas daraaddeed waxaan leeyahay soo dhawaada mar kale soo dhawaada waddanka waddankiinu waaye waddankiinu hooyo waaye wax probleema wax culaysa ma lahan saas daraaddeed waxaan leenahay mar kale soo dhawaada annaga ku hadlaa magaca xiriirka Soomaali kubadda cagta way hay warka duhurnimo ee aad la socotaan intaasina waa qodobadii gudaha intaanan dibaddii aadin xubinta ciyaaraha Cristiano Ronaldo Messi Ribery Van Persie Pirlo Robin Drogba Rosicky duur wanaagsan saaxiibyaal xubinteena maanta waxaan ku yidhi doonaa kulamadii xal laga ciyaaray horyaalka dalka Ingiriiska iyo kulamo kale dhowr oo caaw laga ciyaari doono horyaalkaasi xalay waxaa laga ciyaaray kulamo dhowr ah horyaalka dalka Ingiriiska kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa gool labihii hala ka gaartay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest gool ay kala heleen xidigaha Jose iyo Bukayo Saka Fulham iyo Everton ebreebre ay ku kala baxeen Luton sidoo kale 4 waxba waxay u baahsan kooxda kubadda cagta Brighton oo gurgeeda martay ku heed Crystal Palace oo gurgeeda joogtana waxay 3-2 ku dhufatay kooxda kubadda cagta Sheffield United Aston Villa oo gurgeeda joogtay Villa Park waliba waxa 3-2 ku dhufatay kooxda kubadda cagta Newcastle United kulan badan ayaa caawil ciyaar doona kulanku wixii saab badan ee soo dhisi weyn la wada sugayo
oo kulan ku dhaxay kooxa Liverpool iyo Chelsea oo soo dhici doona caawa 5 saacadood ee qadar 15 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika. Sidoo kale caawa waxa la ciyaar doonaa City oo ciyaar doonta Burnley ayay garoonka intaad ku soo dhaweey doonta 16 gool ay ku gaaray Pep Guardiola kooxdan iyo Burnley ee hoggaamiyo Company Wilka hore ee kooxda kubadda cagta Manchester City gooshii 17 daad oo caawa isugu yeeyeen uu ku gaaro markale Tottenham iyo Brighton oo ciyaarayaan caawa afarta ay qadar iyo 30 daqiiqo Barcelona oo kulanka ugu dambeeyay 5-3 lagu badiyay waliba gurigeeda caawadana way ciyaar doontaa oo 9 kaabinimo ay soo gali doonaa Barcelona ay la balantay Atletico Madrid caaw gurigeeda waxay ku soo dhawayn doontaa 5 kaabinimo ay falkaan xubinta ciyaaraha way igintaan dib ugu ciyaar qabaha kaabsan warka. intaas waa xubinta ciyaaraha ee warka duurnimada hirawin markana aanu ogna akhbaaraadka caalamka. warar kala duwan ayaa kasoo baxay xaaladda qasan ee marinka qasa saacadihii u dambeeyayna waxa aad loo hadal hayay talaabo fulinimo ah oo ay qaadeen ciidamada gaarka u tababaran ee yuhuuddu ah in ay xirteen dharka dhaqaatiirta iyo kalkaaliyeyaasha oo ay toogasho ka sameeyeen isbitaal ku yaala Jenin oo ka tirsan qasa. sida ka muuqata muuqaala habraha bulshada ku faafay waxa ay wateen boorsooyin oo ay markaasi kala soo baxayeen hubka ay u adeegsanayeen toogashada waxaana mar qura argagaxay dadkii bukaanada ehelkooda la joogay isbitaalka. waxa ay durba bilaabeen in ay toogtaan 3 wiil oo dhalinyaro ah kuwaas oo aan la sheegin inay dhaawacyo ahaayeen oo lagu daweynayay isbitaalka iyo in ay la joogeen bukaanada jiifa isbitaalka ee waxyeeladu kasoo gaartay weerarka arxandarada ah ee Yahuudda. warka soo baxay korjoogteynta ayaa markaasi lagu sheegay in falkaas ay sameeyeen ciidanka gaarka ee Israa'iil uu yahay dambi dagaal maadaama mar ay iska dhigeen dhaqaatiir marka xigtana goob caafimaad ay dadku toogteen. ciidanka Yahuudda ayaa walwal xoogan qulubtooda gelgelay kadib markii caafimaad ahaan markaasi dhaawacday maskaxdooda uu kasoo gaaray weerarada iska caabinta ee Falastiiniinta ay kala hortageen. warkii duhurnimada hirawin ayaa maanta ta kusoo gabagabeynna dhegeystayaal wadajir shukri bareere iyo yaasin cali axmed ayaa idinkugu waramayay waadna ku maasantiin dhegeysiga warkeenna intan dib kaga kulmi doona warkan kaysi xiisaasi nabadgelyo. wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysa idaacadda hirawin haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah website iyaga oo ah www.hirawin.com ama hirawin.net radio hirawin waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka. dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hirawin ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhageysan karayaan barta internetka ee hirawin.net ama hirawin.com. somnaad waxay mar walba u taagantahay daboosha baahidaada internet waxa shirkada ka heleysa internet qiimo jaban la isku halayn karo hadana xawaarihiisu sareeyo. xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idin haysa somnaad waxa kamid ah